unugyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo iska soo horjeeda ayaa Muqdisho ku dagaalamay khilaaf ka dhashay muddo kororsiga madaxweynaha madaxweynaadkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. hubka noocyadiisa kala duwan ayay isu adeegsadeen beesha caalamka ayaa cambaaraysay dagaalkaasi iyadoo dhacdadaasi ay sababtay in boqolaal qof ay guryahooda ka qaxaan magaalada Muqdisho. qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in ciidanka dawladdu ay weerar ku soo qaadeen waxaana ka digeen in la siyaasadeeyo ciidanka qalabka sida. haddaba doodeena khamiista ayaynu ku eegaynaa arrimahaasi maxaa dhacdadaasi laga baran karaya saameyn intee leeg ayay siyaasiyiinta ciidanku ku leedahay dalka Soomaaliya oo colaado ragaadiyay iminka ka soo kabanayay. dooda khamiista caawa waxaa igala qayb galaya Rashiid Maxamed Cabdilaahi oo hore u soo ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dawladda Soomaaliya iyo Samiire Qaacid oo ku xil dheer arrimaha ciidanka isla markaana muddo ka soo shaqeysay barnaamijka dib u habeynta ciidamada qalabka sida Soomaaliya. labadiinaba waxaan leeyahay soo dhawaada haddii aynu hore u gallo wasiir Rashiid baan ku horeynayaa. wasiirka gaashaandhigga ayaa hore u soo noqotay bal sawir naga sii dooda siyaasadeynta ciidanka ee baryahan dambe soo noqnoqonaysay. بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا دمان شدودة iyo Samiiraba wasalaamaya sidoo kale umada muslimkana wasalaamaya Ramadan Kariim baan leeyahay. arrintaas waa arrin waaqac oo iska taagan oo soo socotay muddana soo socotay maanta ma bilaaban waxayna salka ku haystaa marka la baalmo dastuurka marka xigtana la isticmaalo ciidanka loo isticmaalo hogaanka marka joogay ee dalka xukuumaya uu isticmaalo dhan siyaasadeed ayaa keenaysa marka dhacdooyinkii la soo maray hadaan wax ka yara tilmaamo waxa dhacday qof siyaasi la yaqaan oo wargeysiinta habeenimo la weeraro soo heli karo in CID-da laga waco ama saldhig laga waco ama maxkamadda ama warrant of arrest loo geeyo aysan dhaceen. waxaa kaloo xigtay in gudoonkii baarlamaanka ee hore Jawaari ciidan lagu geedaamo oo pressure siyaasad looga dhigo ciidan mar la rabay in asaga meesha laga saaro. waxaa xigtay in siyaasad loo isticmaalo ciidankii oo la daabulo gobolada la geeyo markaan ka bilowno gobolka Baay degmadiisa magaalada madaxda Baydhabo ee magaalada uu koonfur galbeed doorashooyinkii December 2018 wixii ka dhacay waa la ogaa. waxaa kaloo xigay magaranaysaa in Samareeb sidoo kale ka dhacdo. waxaa xigay in dooda arrimahaas oo dhan markii dambe siyaasad ahaan inta hata laga baxay ciidankii Soomaalida laga baxay ayaa Baydhabo waxaa ka dhacday AMISOM mandatekeeda in laga saaro iyadoo siyaasad loo isticmaalayo oo loo adeegsaday musharax meesha ka sharaxsanaa oo u tartamayay madaxweynaha koonfur galbeed in ciidamada meesha joogay ay soo qabtaan. marka intaas marka aan ka eegno waxaa u muuqata in siyaasad loo isticmaalay ciidankii taasaana keenaysa marka la baalmaro dastuurka ciidamadana waan gartay Rashiid waynu googoosanayna waan ku soo noqon doonaa xadnimadooda Rashiid wasiir wad mahadsantahay waan ku soo noqon doonaa. waxaan yalkan idinka sheegayaa daawadayaasheeda dawladda Soomaaliya waanu ku marti qaadnay barnaamijka inay nagala soo qayb gasho qaybaheeda kala duwan laakiinse qaarna jawaab ka waanu helin qaarna way ka gaabsadeen inay barnaamijka ka soo qayb galaan sidaas ayaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Samiire ayaan u wareegayaa Samiire Qaacid oo iyadu ka tirsanayd task force-kaas ama guddidaas dib u habeynta ciidanka qalabka sida. waad maqlaysay wasiirkii hore arrimaha badan uu ka hadlay arrintan imika un may soo bixin markii aad imika dib u habeynta sameynaysa Samiire arrimahan miyaan laga fikirin arrimahan miyaan laga hadal arrimahan miyaanay siyaasadda dib u habeynta ku jirin. waa mahadsantahay walaal waan dhowahay. dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed waxay socotaa muddo dheer muddo 15 sano wax ka yar laakiin ciidanka sidaan mar hore u sheegay waxay ku abuurmeen si loola dagaalo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab uma abuurmin xaalad ammaan oo nidaam leh oo laga wada xajooday. sidaas daraadeed halistan mar walba way jirtay laakiin waxay ahayd mar walba in laga gudbo si nidaam lagu wada gudbo oo ciidanka xirfadooda kor loo sii dhiso xuquuqdooda la raadiyo ciidan cusubna lagu beeriyo. taas waxay barbar socotay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada laakiin qorshaha dib u habeynta ciidanka hadii la eego koow waxay ahayd horta xuquuqda ciidanka in la raadiyo oo la dhameystiro markaas loo gudbo waajibaadkooda inay gutaan. nasiib daro waxaa weli taagan dhamaystirka xuquuqda ma aha kaliya mushaarka waa caafimaad waa xerooyin waa gaadiid waa hub waa daryeelka agoonta iyo xaasaska laga shahiiday intaasaa la rabay horta in la dhamaystiro laakiin mar walba halistan way jirtay hogaan xumo waxyaabahaas oo dhan miyaa loo helayaa lacag miyaa loo helayaa waad garanaysaa dhaqaalaha Soomaaliya waxaas oo dhan oo hawlo miyaa loo helayaa kharash
waa loo helayaa tartiibna howshaas ku socotay laakiin waxaa la rabay horta in laga fiirsado because mar walba halistan way jirtay hogaan xumo laakiin meeshan ka ifbaxay waxaa la rabay in laga taxadaro arrinta hadda dhacday nasiib daro taas ma dhicin laakiin ciidanka mar walba eed ma laha waa siyaasad xumada jirtay haddii aad maqli jirtay askar xun ma jira taliya xun ayaa jira ciidankeeni waxay u baahan yihiin hogaan wanaagsan burburkii 91diina waxaa keenay xaaladan oo kale oo ciidan la isku adeegsado oo shacabka loo turin waa tahay samiir waad mahadsan tahay wasiir rashiid baan ku noqonayaa wasiir rashiid waad ogeyd soomaaliya waxaa heshiiyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada shirar baa ka dhacay muqdisho iyo londonba maxaa marka ilaa hadda loogu guuleysan waa in ciidamada soomaaliya si rasmiya laysugu dhex dhafo oo aanay marka wax yaro siyaasadii dhacaan aanay qabiil u kala safar aad baa umahadsan tahay horta arrinta ciidamada isku dhafkooda iyo sida samiro sheegtay waa howlo badan baa dabdhiska ciidamadu way ku socdeen muddadaasna haddee ciidanku iyagu hogaanka siyaasadda iyo nidaamka siyaasadda loo asteeyo ama loo saldhigo ayaa iyagu aasaas u ah haddii siyaasadda la hagaajin lahaa mar walba iyagu ciidanku waxay diyaar u ahaayeen in howlahaas ay taabageliyaan oo dhaqaajiyaan maxaa yeelay qofka askariga ah waa qofka naftiisa iyo dhiiggiisa u huray ummadaas inuu badbaadiyo marka wax ka weyn naftiisa inuu qofkaas ku huro maba awoodi lahayn marka in nidaam uu haddana taabageliyo ma diidi lahayn askariga laakiin waa siyaasad xumo sida samire ay sheegtay oo ugu horeyso kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada marka qaarkood ay timaado in arrintii lagu sii siyaasadeeyo oo wixii ciidamadu quseeyeyna ay siyaasaddaas soo dhex galaan marka haddii timaado in siyaasad loo isticmaalo ciidankii oo qofka markaa hogaanka hayo uu awood ciidan uu isticmaalo inuu ku cadaadiyo ama ku caburiyo dhanka kale ee siyaasadda ay isku hayaan waxaa imaanaysa marka dambe in ciidankaas uu kala qaybsamo tan hadda dhacday ay dhacdo dadkii uu badbaadin lahaa iyo sharaftoodii iyo haybadoodii iyo in uu asaga u dhintay qofkaas askariga ah uu ballan qaaday ama uu ku dhaartay ay dhacaysa marka xabada iyaga dhexdooda isku ridayaan in shacabkii ay ku barabaxaan ay qax uu ka dhasho dhibaato kale ay ka dhimato dhimasho ay timaado dhaawac uu ka yimaado marka mar walbaba waa siyaasaddana waxay salka ku haysaa in dastuurka la ilaalin waayo la baalmaro dastuurka iyo shuruucda dalka u taallo taasaana keenaysa in ciidankuna ay saameyn ku yeelato siyaasad xumadaas waan gartay wasiir rashiid waa mahadsantah waa kusoo laqabanaya samir adigu waxaad ka tirsaneed dib u habeynta ciidamada ee dowladdan iminka jirta marka ma la odhan karaa dib u habeyntaasi dhab looma gelin oo moor propaganda ayaynu maqalaa moor waxaa la maqlaa sida dowladda lagu eedeeyo in ciidamo magacaasa la sameeyey ciidamo magacana la sameeyey iyadoon wixii dhabta ahaa ee ciidanka u baahnaa inaan gudaha loo gelin walaal horta howsha way isla socotay howlo badan isku mar la waday dib u habeynta ciidanka iyo dhisidda ciidanka way isla socdaan ciidan cusub in lagu biiriyo ciidanka laakiin qaab dhismeedka amniga qaranka markaan horta fiiriyo waxay diiradda saartay 4 qayb horta waxay ahayd tirada ugu dambeynta oo ciidanka federaalka iyo ciidanka maamul goboleedyada waxaa la rabay ciidanka xooga inay noqdaan 18,000 meeshaas waxaa laga rabay horta ciidanka markaan tira koobno oo aan daryeelno inaan tiradiisa dhinno oo ciidan cusub lagu soo biiriyo meeshaas la islama gaarin ciidan cusub baa la bilaabay in la tababaro oo aniga aad usoo dhaweynayo gorgor oo kale laakiin isticmaalkooda ay dhib keentay tan labaad waxa waaye distribution and composition of forces oo micnaheeda tahay qaybinta iyo isku dhafka ciidanka taasna wax badan laakiin lagama qabanin runtii haddii la sheego command and control meesha ugu muhiimsana oo wasiirka hadda taabtay waa hogaaminta ciidanka oo dhan oo qaranka oo lagu fariisiyey golaha amniga qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda asaga yahay guddoomiyaha shaqada hogaankaas iyo guddigaas socon waaye waxaa taasna la socotay regional security councils oo laga rabay maamul goboleedyada inay ayaga isku keenaan dhammaan ciidamada howlgalo oo ka howlgalo maamuladooda taasna way adkaatay in la fuliyo tan kaliya oo aan wadnay waxa waaye qaybta afaraad oo resourceska oo in ciidanka la tira koobo oo la diiwaangeliyo oo mushaarkooda la joogtayo laakiin waa ciidanka federaalka kaliya ma dhihi karo ciidanka maamulada inaa sidaas samira aad baad umahadsan samira wasiir adaan ku siinayaa jawaabta ugu dambeysay sida maxaa la qaban karayaa mid iyo laba haddaad tidhaahdo oo lagu daba qaban karayaa inaanay arrintani sii soconin oo aan ciidanku sii kala qaybsamin midda ugu muhiimsan waxaa weeye kow kalsoonida siyaasadda isku haya ee saamileyda siyaasaddu ay helaan si dhab ah kalsooni ay ku helaan hogaanka maanta jira dalka madaxweynaha ugu horeeyo
kadibna markay hoggaanka ay helaan damaanadaas oo is-aaminaada ah ciidanku dhib ma laha dib baa lasugu wici karaa waa la howlgelin karaa laakiin waxaa muhiim ah siyaasadda in laga heshiiyo dastuurkana la meel mariyo taasaan dhihi lahaa aad baad u mahadsan tahay waxaan u mahad celinayaa wasiir rashiid oo igaga soo biiray nairobi wasiirka hore gaashaandhigga ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo samiire qaacid oo iyaduna ah ku takhasustay arrimaha ciidamada oo igaga soo birtay gobolka virginia ee dalka maraykanka aad baa labadiina uga mahadsantiin xusuusna oo wararkii ugu dambeeyey b b c somali waxaad ka heli kartaa bbc.com/somali aad baa ugu mahadsantihiin inaad nagala qayb gasheen caawa barnaamijka gaar ahaana dooda khamiista oo aan ku eegnay oo ku dul istaagnay bal ciidanka soomaaliya sida uu ugaga bixi karayo inuu kala qaybsamo ama ay siyaasaddu saamayso aad baan dhammaan ugu mahad celinaya martideeda mar labaad barnaamijkeennii caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya anoo cabdiraxmaan bidhaan xaaji daahir ayaa idiin soo gudbiyey annaga iyo bahda telefishinka waxaanu leenahay waa mahadsantihiin sidaas iyo nabadgelyo